kuwa garanayaa ma hadlaan kuwa hadlaana ma garanayaan. Inaad kuwa kale barataa waa xikmad, inaad naftada barataana waa aqoon. Haddii aad isku dayda inaad beddesho iyada, waad burburin doontaa. Isku day inaad hayso waanad lumin doontaa. Haddii aad doonayso inaad ii aragto keliya ee gudaha qalbigaaga, in aanad waxba qaban ayaa kaga fiican inaad ku mashquusho in aanad waxba qaban. Socdaalaha fiican ma leh qorshe cayiman, mana aha ujeedadiisu imaanshaha. Qabo waxyaabaha adag halka iyagu ku fogan yihiin waxyaabaha fudfudud. Qabo waxyaabaha waaweyn halka iyagu qabanayaan waxyaabaha yaryar. Way fiican tahay inaad ka tagto weelka isagoo oo aan buuxin, halkii aad isku dayi lahayd inaad qaado isagoo buuxa. Safar kasta waxa uu ka bilaabmaa tallaabo quriyata. Haddii aanad beddelin jihada, waxaad ku soo afkari doontaa halkaad ku jihaysan tahay. Jooji tegitaanka waad iman doontahay. Jooji baadhista waad arki doontahay. Jooji cararka waad heli doontahay. Si aad u haysato, marka hore waa inaad gacanta furtaa. Kaka guuleysta dadka waa mid awood badan, balse kaka guuleysta naftiisa ayaa ugu awood badan. U fiirso fikradahaaga, waxay noqonayaan kelmadahaaga. U fiirsana kelmadahaaga, waxay noqonayaan ficiladaada. U fiirso ficiladaada, waxay noqonayaan caadooyinkaaga. U fiirso caadooyinkaaga, waxay noqonayaan astaantaada. U fiirsana astaantaada, waxay noqonaysaa afnaantaada. Markaad aqbasho naftaada, dhammaan alabka ayaa ku aqbalaya. Markay dadka adduunku quruxda u garteen qurux, waxaa soo baxday aqoonsiga fulxumada. Markay dhammaantoodna u garteen wanaagga wanaag, waxaa soo baxday aqoonsiga sharka. Ha ku qabsan caalamka xoog, keliya xooggu waxa uu sababa iska caabin. Ma u leedahay samir inaad sugto intaay dhoobadu dhegayso biyuhuna caddaanayaan? Dabaysha dhibta leh kuma idlaato subax dhan, roobka lama filaankina kuma nagaado maalin kaamila.